haddii aad wanaag fasho, wanaag baad filaysaa. Waa faallo uu qoray agaasimihii hore ee hay'adda NISA, Fahad Yaasin Xaaji Daacir. Faallada agaasimaha ayaa waxa uu ku bilaabay sida tan. Waxay ahayd 15 Agoosto 2018 markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu ii magacaabay ku-xigeenka agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxay ahayd mas-uuliyad culus iyo shaqo igu cusub, balse waxaa ii muuqatay muhiimadda ay leedahay shaqada sirdoonka qaranka oo ah ilaalinta nabadda iyo danaha qaranka, iyadoo bartilmaameedka ugu horreeya uu yahay helidda xoog sugan oo ka dhigi karta sirdoonkeenna mid la isku hallayn karo oo dhammaystiran. Kolkii aan xog urursaday una fiirsaday shaqada iyo waajibaadka horyaalla hay'adda, waxaan fahmay saddex arrimood oo muhiim ah. Waa tan koowaad: halka dalka ka dhismo, ka hormaro, lagana cabbiro awooddiisa inay tahay sirdoonkiisa. Waa tan labaad: waxaan u tagay saraakiil saraakiil xigeenno iyo xubno kala duwan oo leh aqoon iyo xirfad la soo dhisayey tan iyo markii la aasaasay sannadkii 1977 kuna hubaysan daacadnimo iyo daljacayl. Waxaa saddexeeya: waxaan la kulmay dhallinyaro karti iyo aqoon leh oo u baahan isku dubarid iyo weliba dib u qalabayn si ay uga hortagaan ururada argagixisada ah iyo kooxaha kale ee u abaabulan ee khatarta ku ah amniga dalkeenna, hay'adduna awood buuxda ugu yeelato dhexgalka cadowga iyo helista xogtooda. Saddexdaas isla jaanqaadkooda ayaa keenaysa in nabadda iyo barwaaqada shacabkeenna ay ku xiran tahay horumarinta iyo weliba tayeynta sirdoonka qarankeenna, sababtoo ah dal aan lahayn amni la isku hallayn karo marna ma gaarayo horumar iyo barwaaqo uu hiigsanayo. Tilmaamaha iyo dardaaranka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee aan shaqada ku bilaabay waxaa saldhig u ahaa gaarista laba yool: soo celinta tayada iyo awoodda sirdoonka qaranka si ay tartan ula gasho hay'adaha dhiggeeda ah ee gobolka iyo weliba qaaradaba, ulana jaanqaado dunida sirdoonka casriga ah, isla markaana u gudato waajibaadka ka saaran ammaanka qaranka ee gudaha iyo dibadda. Tan xigta waxay ahayd soo celinta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay ku qabaan sirdoonka qaranka, waxayna ka bilaabanaysaa xamar oo nabad ah oo deggan, taas oo ah arrin mudan in ahmiyad wadareed la wada siiyo. Dhanka shaqada, waxaa madaxweyne Farmaajo welwel iyo fikir joogto ah ku hayay tirada dhimashada iyo dhaawaca ka dhasha qaraxyada iyo beegsiga tooska ahaa ee lagu ugaarsan jiray haldoorka shacabka ah, iyadoo bil walba la horgeyn jiray tirakoob qeexaya xaaladda amniga dalka, gaar ahaana caasimadda oo ay bilaha qaar dhici jireen wax ka badan 85 fal dambiyeed oo u kala qaybsama qarax beegsi toos ah iyo weliba burburinta hanti ayna ka dhalan jirtay dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Dhismaha dhar cadda ilaalada shacabka ah waxay noqotay qorshe miro dhalay oo noqday saaxiibka koowaad ee bulshada. Tababar heerkiisu sarreeyo iyo tayeynta lagu sameeyey dhallinyarada waxbaratay ayaa keentay inay dhismaan dhar cad ilaalada shacabka ah. Waxaa xasuus mudan askari ka tirsan ilaalada shacabka in loo soo bandhigay fursad ah in guddoomiye loo magacaabo degmo. Askarigaas wuu diiday dalabkaasi isagoo ku jawaabay, ilaalada shacabka waa shaqadii ugu wanaagsaneed ee qaranka u qaban lahaa, waana ilaalinta nafta iyo maalka bulshadeenna, taasoo muujinaysa miisaanka iyo micnaha ay agtooda ka leedahay dhallinyarada Soomaaliyeed sugidda amniga bulshada iyo tan qarankaba. Qorshe isku tashi ah ayaa jiray, wuxuuna ahaa qorshe aad u ballaaran oo saldhig u noqday sidii loo heli lahaa hay'ad ku taagan wixii laga soo dhex dhaliyo maskaxshiilka dhallinyarada khubarada ah ee la carbiyey, kuna howlan sidii afkaar curintooda loogu rogi lahaa shaqo raadkeeda ay dadku arkayaan oo qaranku u aayo. Qorshahaas baa keenay in hangool la isaga qabto wax soo saar aynaan ummad ahaan curintiisa waxba ku lahayn ama la falgalkiisa aanad ku filnayn, kaas oo ku tiirsan kuna xiran taakuleen shisheeye oo si joogto ah kuula nool. Tan waxay ahayd taladii ugu habooneed ee la qaatay. Taladaas waxay na gaarsiisay in hay'adda sirdoonka Soomaaliyeed lagu hago aqoon iyo khibrad ay curiyeen ama la falgaleen wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo jecel sidii uu dalkoodu u horumari lahaa. Qiimeyntii saddexdii bilood ee walba waxaa soo hagaagayay jawiga nabadeed ee dalka, waxaana isdhimayay tirada dhimashada
kadasha falalka kala duwan ee argagixisada wuxuuna gaaray hoos u dhac ballaaran oo bilaha qaar dhici jireen wax ka yar 9 fal dambiyeed oo ay ku dhintaan ama ku dhaawacmaan tiro 900 ka hooseysa sidii sannadkii hore ay ahayd. Madaxweynaha iyo madaxda kala duwan ee qaranka waxay taas uga dhignayd farxad iyo weliba horumar, waxayna dhiirigelin joogto ah la garab taagnaayeen shaqada wanaagsan ee ay u taagan yihiin hay'adda amniga qaranka guud ahaan iyo weliba hay'adaha sirdoonka ee kala duwan. Dagaalkii qaboobaha wuxuu sirdoonkeenu ahaa mid dunida ku tilmaaman oo dunidu ku tashato saameyn weynna ku lahaa siyaasadaha dunida iyo xiriirada kala gedisan ee caalamka. Dhowr dowladood oo qaaradda Afrika ka tirsan oo xilliyo kala duwan aanu kulannay ayaa nooga sheekeeyay sidii sirdoonka Soomaaliya uu sabab ugu noqday dhismaha dalkooda iyo dhismaha hay'adaha sirdoonkooda hadday tahay tababar iyo qalabaynba. Mid ka mid ah hogaamiyaasha hay'adaha sirdoonka ee dal ka mid ah Afrika ka socday oo xamar iigu soo booqday ayaa shirkeenii ku furay in xarunta NISA uu ku qaatay tababarkiisii koowaad markii la aasaasay sirdoonka dalkooda sannadkii 1979-kii, wuxuuna mar kale naga codsaday inaan siino tababar dhanka la dagaalanka argagixisada ah. Hay'adaha sirdoonka caalamka, kuwooda ugu saameynta badan, waxay sheegeen in NISA ay ka mid tahay hay'adaha ugu awoodda badan qaaradda Afrika xagga la dagaalanka argagixisada, halka gobolka Geeska Afrikana ay NISA hormuud u tahay dhanka la dagaalanka argagixisada, laguna kalsoon yahay xogtooda iyo khibraddooda. Muddadii aan agaasimaha guud ka ahaa hay'adda sirdoonka nabad sugidda qaranka 3 sano ee u dambeysay, waxaa booqasho rasmi ah noogu yimid Muqdisho ilaa 8 agaasimo guud oo ka kala yimid dowladaha ugu saameynta badan iyo awoodda badan dunida iyo kuwa qaaradda Afrika oo aan qaarkood daris nahay ama isku khatar amni wada leenahay, iyagoona si qoto dheer u fahamsanaa awoodda iyo khibradda ay leeyihiin saraakiisha sirdoonka Soomaaliya. Xasuustayda waxaanan ka tirmi doonin sheekooyin yaab leh oo ahaa kuwa dhaliyay guulo saameyn weyn ku yeeshay nabadda iyo deganaanshaha. Dabcan dhammaantood ma soo qaadan karo, balse haddii aan soo qaato mid iyo labo, waxaa ogaanay sargaal ka tirsan hay'adda NISA inuu si qarsoodi ah ku guursaday gabar xubin ka ah Shabaab una qaabilsaneyd dabagalka sirdoonka Soomaaliya. Sargaalkani wuxuu ahaa sargaalkii labaad ee ay haweeneydaasi sidaasi ku guursato. Ujeedku wuxuu ahaa si ay gabaad ay magaalada ku joogto uga dhigato, shaqooyinkeedana fursad ugu hesho marka dambana ay asaga qaarijiso. Sargaalkii waxaa la faray inuu caadi iska dhigo, lana noolaado si buuxdana u soo wada helo xogta shabakadda ay la shaqeyso. Hawlgalkaas wuxuu sahlay in la soo qabto 12 ka tirsan maafiyada Shabaab oo meelo kala duwanaa shaqo ka waday, waxaana loo gudbiyey baaritaan kadib markii lagu helay dambiyo ayay maxkamadda ciidamada qalabka sida ku riday xukuno kala duwan. Waxaan iyana jirtay hooyo xaafad joog ah oo dhammaysatay shuruudihii xubinnimada ee ku soo biirista sirdoonka Soomaaliya, kana mid ahayd dharca tababar loo diyaariyey. Hooyadani markii ay akhrisay warqaddii laga rabay inay saxiixdo, ayay mid ka mid ah xafiiskii ay ku saxiixi lahayd soo gashay, waxayna ugu tagtay wiilkeeda oo sugaya inuu ka saxiixo warqadda, taasoo yaab ku noqotay hooyadii. Laakiin wiilka waxaa loo sheegay isla maalintaas 1 saac ka hor in dadka liiskooda lasoo gudbiyey ay ka mid tahay hooyadiis, taasoo laftiisa farxad gelisay oo ah in hooyadiis oo aan shaqadiisa waxba kala socon ay waddo sharci ah ku ogaatay meesha uu ka shaqeeyo wiilkeeda. Horumarka adeegga NISA waxaa lafdhabar u ah shacabka qaybihiisa kala duwan oo qaarkood waddamo kala duwan ku nool yihiin, kuwaas oo sabab u noqday guulo waaweyn oo uu gaaray sirdoonkeena. Sidoo kale, dunida oo dhan waxay isla qirtay in sirdoonku hadafkiisa gaari karo marka uu haysto madaxweyne hagaya oo leh qorshe qaran oo fogaan arag ah oo ku qotoma sirdoonka. Waana sababta uu madaxweyne Farmaajo mar walba rafiiq iyo wadaag ugu noqday ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliyeed. Waan hubaa in hammiga ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan helitaanka dowladnimada caga adag ku taagan
ay qayb ka tahay horumarinta iyo tayeynta laamaha ammaanka iyo sirdoonka qaranka. Waxaan kale oo hubaal ah in shacabka Soomaaliyeed ay ku farxayaan kor u qaadida awoodda iyo jiritaanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Marka aad wanaag fasho, niyad sami la timaado, dad aqoon iyo xirfad u lehna hawsha la kaashato, waxaad filaysaa natiijo wanaagsan oo waxtar u leh qarankaaga. Faalladan ayaa intaasi ku ekeed oo uu qoray agaasimihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, haddana ah la taliyaha guud ee dhinaca amniga ee madaxweyne Farmaajo. Waa Mahad Bashiir Cismaad Xilif, Raadiyo iyo TV-ga Sooyaal, Caabudwa.